سلطان داكر حسن قليف او كميدا سلادين تا سومالي لان او مانتا وريسي غارة تلفشن كعالم جيسي بي اي تي في كسين ايه قده همقالة برعو ايا وحا او كهاللي خلاف مدوين كي ودن بي كتيري قولها ديگان كدقمد برعو اساقو ناقار كميدا حبناها قولها ديگان كدقمد برعو اوچي دي ايه لشاقيان حبناها فلينتا دولد دو حسيد دقمد برعو ما دامو او لوب بهان ايه وحقبت بلاران suldaanka waxa uu sidoo kale u mahadnaqay ganacsataha weyn ee maxamed saciid daabshiil oo ku deeqay inuu dhisi doono bridge-ka weyn ee dhexmara magaalada burco kaas oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada burco suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa labada qodob waxay kala yihiin kolay imikeen mudaba waxaan maqlaynay ama runtii dhagaha ay ku soo duulay hadaanahay shacabka iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka in khilaaf iyo runtii doodo iyo hadal hayn ay ka taagan tahay golaha deegaanka ee degmada burco aniga runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay hadaanahay madax dhaqameedka ee shacabka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa oo runtii kula talinaynaa golaha deegaanka ee aan dooranay wixii soo kala dhex galay ee madmada waa inay hoostooda u dhameystaan bilaadmigu waa isqaban karaa waa la wada hadli karaa waxa qurux badan mar walba inaanay u soo bixin khilaafkiinu shacabka waxa weeyaan dad aad iyo aad loo magaranaysaayay himi fara badan iyo dee rabitaan badan loo qeybaa tihiin maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhuna waxay ahaayeen rag runtii dhallinyar ah oo dee looga baahnaa lagana filayay inay runtii wax badan dalka u qabtaan runtiina wax badanna qabtay khayr allah siiyo waxaanu jecel nahay in la garab istaago oo waqtigii ilaahay subxaanahu watacaalaa ugu talagalay inta ay ka dhammaanayso in la isgarab taagnaado oo la wada shaqeeyo ayaa muhiima marka fadlan waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaan ku talinayaa in waxqabadka la badiyo oo dooda iyo mixnadan la yareeyo qodobka labaadan rabo inaan u gudbaa waxa weeyaan waxaan halkana aad iyo aad uga mahadcelinayaa oo aan ilaahayna ugu baryayaa guddoomiyaha shirkada daabshiil maxamed saciid iyo gruub daabshiil dhammaantoodba oo runtii ku baaqay inay biriishka gobolka Togdheer dhisayaan waxaan leeyahay runtii waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan oo fiican oo loo baahan yahay ganacsatada Soomaaliland khaasatan gobolka Togdheer iyo kuwa la mid kaaba inay ku daydaan oo iyaguna hadday ganacsato yihiin dalkooda iyo dadkooda dib wax ugu soo celiya biriishku waa shaqadii dowladda haddayba u quntay oo runtii ay qabatay shirkadda iyo waliba odayga maxamed saciid waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo adiga iyo xoolahaagaba hana lagu daydo oo runtii sidaa uu maanta ummaddiisa u garab taagan yahay dalkiisa u garab taagan yahay la garab taagnaado baahiyo fara badan baa jira biriisho badan baa jira caafimaad baa loo baahan yahay wax kasta waa loo baahan yahay marka runtii waxaan oran lahaa ganacsatada kalena ha ku dayato dalkeena waxaan ka qabsanno qodobka saddexaadan rabo inaan ku daraa waxa weeyaan kolay gobolka Sool dhibaata ka taagan ilaahay waxaan uga baryaynaa mar walba iyo mar kastaba ilaahay inuu naga damiyo oo alla subxaanahu watacaala colaadaas ilaahay subxaanahu watacaala saa qaadira inaga afjaro oo si wanaagsan ugu dhammaato waxaan ku xigsiinayaa shaqaaqada awdal ka dhacday awdal runtii waxa weeyaan waa gobolkii cilmiga waa gobolkii aqoonta waa gobolka dalxiiska iyo runtii barwaaqada wixii dhinta waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto dadka ka baxeen samri iman allah ka siiyo cidda dhaawacantay ilaahay noo bogodhayo madax dhaqameedka gobolka awdal waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo sharaf leh oo soomaaliland dara oo dalkooda dadkoodaba jecel wixii tabasha ay gobolkaas tabanayaan waxaan leeyahay xukuumadda hoose u waagto iyadiyo gobolada kaleba waayo bilaadmi baana tabasha ma waayeyno hoose loo eego runtiina ummaddu markay kacdo ha laga daayo runtii in loogu jawaabo rasaas si wanaagsan oo qiimo badan ha loogu jawaab ayaan leeyahay cabdullaahi CBA TV magaalada burco واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله سامح ما عاد كيش بسيط
waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa